mar wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Warbixinteenan waxaan ku soo gudbin doonaa Rooshka wuxuu haystaa maraakiib laga naxo oo aysan arki karin cadowga NATO oo dhani, iyo Rooshka oo ku celiyay khadka cas ee NATO oo sababi kara dagaal nukliyeer iyo dagaalka saddexaad ee dunida, iyo xogo kale ee dhegaysan doontaan. Vladimir Putin wuxuu haystaa hub gacantiisa kor u qaadaya oo adeegsan karo saameynta xun ee ka dhanka NATO haddii isbahaysiga military uu ka gudbo khadka cas ee Ruushku u dejiyay Ukraine. Qaar ka mid ah warbaahinta Ingiriiska ayaa soo xigtay dhowr ka mid ah hubka military ee Ruushka ee uu isticmaali doono haddii xaaladdu ay sii qadhaadhaato, oo ka mid ah kuwa uu kaga horeeyo wadamada kale ee NATO, gaar ahaan dhinaca tiknoolojiyada ee hubkiisu uu ku qalabaysan yahay. Madaxweynaha Ruushka ayaa hore u soo saaray digniin baqdin leh oo uga digayo hogaamiyaasha reer galbeedka inaysan ku milmin ololaha military ee ka dhanka Kiev. Qudad uu ka jeediyey TV-ga oo ku shaacinayay go'aankiisa ee ku wajahan duulaanka Ukraine, Putin waxa uu sheegay hogaamiyaasha reer galbeedka isku day kasta oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo howlgalka military waxay horseedi doontaa cawaaqib aadan weliga arag. Falanqeeyaal badan ayaa tan u qaatay in uu ula jeeday Kremlin inuusan ka waaban doonin inuu geeyo Ukraine hubkiisa nukliyeerka ah. Hase ahaatee, Ruushku wuxuu haystaa hub kale oo laga cabsado oo isticmaali karo dagaal kasta oo NATO ah oo suurtagala. Haddana markani waxaa wanaagsan in aan yaro xuraansano hubkiisa ee dhanka badda oo ciyaarta reer galbeedka dhinaca kale u rogi kara haddii uu yimaado dagaal dhaba. Ruushka ilaa hadda dhinaca badda ee Ukraine waa halka uu kaga sarreeyo duulaankiisa. Saas oo ay tahay, waxaa jira hubkiisa oo la sugayo colaadda dhabta ah ee NATO. Ciidamada badda ee Ruushka ayaa haysta nooc ka mid a maraakiibta quusa ee naftada ku shaqeeya oo weerarada fuliya, kuwaas oo si dhaba aysan u arki karin cadowgiisa. Maraakiibta gujiska ah ee Ruushka ee badda hoostooda oo lagu yeedho Kronstadt aad ayuu u aaminsan yahay, wuxuuna awood u leeyahay in uu ka baxsado nidaamka Sona ee cadowga ilaa uu si qarsoodi ah ugu dhowaado bartilmaameedkiisa. Markii ugu horreysay ee uu soo bandhigay Ruushku maraakiibtiisa gujiska ah ee Kronstadt waxay ahayd 2018-kii, waxaana loogu talagalay inay la dagaalamaan maraakiibta quusa ee cadowga iyo maraakiibta dusha sare, ilaalinta saldhigyada badda, xeebaha badda, isgaarsiinta badda, iyo sidoo kale weerarada gantaalada oo ku bartilmaameedsan karo xeebaha cadowga iyadoo aan la arki karin. Muuqaal gaara oo ka mid a nidaamka hubkiisa ayaa ah in awood uu leeyahay in gantaalo uu ku rido hal mar 10 gantaal iyo madaafiic, taas oo Ruushka uu ku faano in aysan ka hortegi karin bartilmaameedyada kale ee badda. Maamulaha guud ee shirkadda Admiralty Yardship Alexander Pusakov ayaa sheegay marka lasoo bandhigay maraakiibtani, muhiimadda dhacdadani way adag tahay in la qiyaaso. Maraakiibtani gujiska ee Ruushka waxaa la bilaabay in la dhiso sanadkii 2005-tii. Dhammaan halbeegyada badmareykani ayaa ka sarreeya kuwii ka horreeyey ee noociisa ah. Maraakiibta gujiska ee Ruushka ayaa ku qalabaysan Sona oo horumarsan iyo nidaamka xakamaynta dagaalka ee iswada oo loo yaqaano Leti. Nidaamka Sona waa nidaamka lagu ogaanayo waxa biyaha hoostooda ku jira iyo in lagu cabiro qoto dheeraanta ee biyaha iyo ogaanshaha waxa ku jira. Maraakiibta Ruushka ee badda hoostooda ayaa qaadan kara 6 gantaal oo torbid ah, waxaana lagu waramayaa
إنه كتران كان تالادة سيليوس وخاص أو لغو تلقلي كهرتاق مراكيبتا يو كان تالادة لوكا روشكا إياها يستا قياستي كوبية تون مركب أو كتشيسا أو عسريا أو كوشقيا قود نوكلييركا كورن قلبايسن كان تالادة بلاستيكا برامجكا لغو هر مرنيو مراكيبتا جيلكا أفراد أو كتشيسكا يو جددو هايد إن لصوصارو نوع هير سراء أولى عدو ناكسن أو كردو منكرا هبابك مراكيب تكالي إغوشيسكا تغالكا سورتغالكا تعديادة شوك تدا إكاسو عدى يوكرين إيا موچنا يا إروشكا أوسيوضو دوغيماها يوسكو ديغا أغدونا يو إنو كوغبصدو تلك الدرس كلا شني لباتكي مارسو نياتو إيا كدقاي إني چران قرشيال لما فيلانا وعي ودو روشكو إنجريسكا iyo mareekanka ayaa la sheegay in ay wadaan qorshayaal way doonayaan inay uga hortagaan hadii ay dhacdo in Vladimir Putin uu go'aansado in uu adeegsado hubka halista ee kimikada dalka Ukraine ama hubka nuclearka maraakiibta Kuchiska ee Rooshka ee Kronstadt waxay soo saaraan qeyl aad u hooseysa taas oo ogolaanaysa inay ka fogaadaan nidaamyada soona ee cadawga way si qarsoodi ah u galaan xilliga dafurka ee maraakiibtani ayaa loo arkayay isku day lagu doonayo in lagu la dagaalamo NATO heerarka dagaalka ee qabow iyadoo dunidu si weyn diirada u saaraysa maraakiibta ee qoysa taayada Ruushka ay hadda kor u kacay iyaga uga digaya NATO in Ruushku ay qaadan doonto dagaal nuclear haddii mid ka mid ah ciidamada NATO ee cagta saaran dulka Ukraine oo ka dhalan karo dagaalkii saddexaad ee dunida TV-ka qaranka ee Russia ayaa galay tarqiyada xadaafka isagoo uga digaya hoggaamiyasha NATO in la geeyo wax ciidana Ukraine xitaa kuwa nabad ilaalinta ah barnaamijka 60 daqiiqo ee ka baxa TV-ga Russia ee laga sii daayay hanjabaada istaba jooga hadii xubnaha NATO ay u diraan ciidamo nabad ilaalin ee Ukraine waynay fahmaan intan ay ka dhigan tahay isku dhac toos ah oo u dhaxeeya ciidamada qalabka sida ee Ruushka iyo NATO ayaa lagu sheegay sida isku dhacani uu ku dhamaan doono maaha mid mudan in la sharaxo ayaa lagu daray waxa loo yaqaan dagaalkii saddexaad ee dunida kanaalka koowaad ee Kremlin maamusho khabiirada militariga ee ka dhawaajiyay isla khadka cas